wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xogogaal oo inta badan aynu ku soo qaadano qodobada ku saabsan arrimaha bulshada iyo dhacdooyinka maalinlaha ah oo barnaamijkeenii xogogaal aad ku maqashaan. barnaamijkeenan qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Maxamed Yuusuf Gorse oo ah oday waayeel ah oo aad ugu ololeeya una dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka iyo ilaalinteeda, ayaa waxaa uu Radio Hargeysa wareysi ay la yeelatay uu tala ku bixinayaa in dhalinyaradu ay dib ugu noqdaan ka shaqeynta beeraha iyo weliba ilaalinta deegaanka. waxaa kaloo barnaamijkeena xogogaal aad ku maqli doontaan xubin iyaduna ku saabsan xanuunka ku dhaca caruurta ee maskax gaabiska oo uu inoo faahfaahinayo waxyaabaha keena iyo sida loola tacaalayaba Ismaaciil Nuur Dhiibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh. gabagabada barnaamijkeena xogogaalna waxaanu idinku soo gudbin doonaa. heestaasi carwo iyo codka baxsan ee fanaanka Allah u naxariiste Maxamed Saleeban Tubeecay gabagabada barnaamijkeena xogogaal ayaad ku maqli doontaan. haddaba ugu horeyn, haddii aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenan xogogaal, oday Maxamed Yuusuf Gorse oo ah aabo waayeel ah oo inta badanna u ololeeya ka shaqeynta iyo ilaalinta dhirta iyo deegaanka, ayaa mar uu Radio Hargeysa ugu soo booqday waxa uu uga waramayaa Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani oo ah wariyaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka ee idaacadda Radio Hargeysa, sidii dhalinyarada reer Soomaaliland ee waxbaranaya ay dib ugu noqon lahaayeen deegaankii iyo weliba ka shaqeyntii arrimaha beeraha ee wax soo saarka iyo waxtarka u ahaa bulshadeena reer Soomaaliland. waa kan hadaba oday Maxamed Yuusuf Gorse oo ka waramaya ujeedada wareysigiisan iyo weliba talooyinka uu bixinayo. caruurtii iskuulada oo dhammaantood intaynu iskuul ku wada tarray, kolkay dhammeeyeen iskuuladii, nin walba shaqo doonay, dowladdiina aanay u wada hayn shaqo, boqolkiiba toban kolkay qaadatay, wax siyaado oo kale way qaadan kari weyday, xoolihii iyo beerihiina dib way ugu soo noqon waayeen oo magaaladu may meereysanayaan. kolka waxa ii muuqatay caruurtii oo dibadda u yaacday oo wax ku dhinteen dhulkii ay tageen badihii sii jiray, wixii shaqo helayna dee ajnabi uu shaqaynayo. kolkaa waxaan damcay inaan la wareysta ragga waayeelkee midakarkee idaacadda joogay si barnaamijka aynu wax uga bedelno oo aynu u samayno xoolaheennii oo aynu soo celinno oo aynu u samayno dhirtii dhuxusha laga dhiga aynu dhuxushii joojinno, dadkii magaalooyinkana loogu yeedho waxay sitaan caalamka oo aynu ka dhiganno sidaalkii halkii dhuxusha dhuxushiina aynu mamnuucno, kolkaa xoolihii aynu u dayno dhirtii iyo daaqii iyo waxay cunayeen oo halkaa aynu ka faa'iido sidaynu horeba uga faa'iidi jirnay. sidaasaan u imid. waxa kaloo aan doonayaa in
حوله هيلب كوجي يعانيه تذكر تذكر كه وحبرته مذا دولة إيرائه أي وبعض دونان الحوله هني يب عن لقى سمي عاده يهيلب كي ورشد الله سمي سأينه وكل يبتلو عالم كان وقيبنا تذكر عينه سمي نسر بحش الله دعيو وحي لشدان إياه شدال كي مقالة دبا أي وحشدان إيسر لو كربيو ونحوش مقالة أي ديسو سداسانو أمد أو قيمة آد إيهو يالاتي تالكورة بالدخرة كون نقونا إياه فاطا محمدو ديقاك الجنسية تتحي ديقا باركاني تحي مدادة ديارنا كشقيني ديقان كاسي يوصيدي ويعلن لها ديقان كيسا حالكا واد ديقانت مياه واد ديقانا هاي بيهد وين باكولا هاي بيهرتي وايت في أناتي إبقى قلقي عرورتي سور كان قد داري إيجي بالإيه هرقيسة أنك لقيه إيه هو يدود نصور راعدي أيه شقدي هالك عنوف بديه حديد إيقو النقطة فكها شقدي هالك عدد بموين صلى الله عنه يامك يوحب وقبي صلى قلقي دميين مي يوحب وانك حناقنا وميدانة شقن مقالك الدونينا شقدينا ميهلين إبقى صدح بايقا نوفاي عرورتي وقارنا إنجريز كجوغا لابا من المريكة كو إمكا وتهريبو تغي كل كا كوي كلنا قبل هير هالكلا لقوا ده قرصة هالكيسة إذا بدي يروح الجوعان عمل بيوت الدنيا تذكرنا ووضع الصدا حوله هنا ويرى هذا نرتير ولا دمي قبل ورب خيار هذا أنا الجريسيت كي المسؤول كان نقطة وعند دولة دنا إيد العك هاي السنين وعساق بطول حرة وإيه جاكت وقيمة جق ويا يعني مك لك هوش هيك شقيه هوش أنا كشقيه تدخل إلى الدكانانا وإلى الشقية وخلافك أقوه رأينا أنه قلنا قلت رورا كل كوكو كالو وكيمين بخوا برواق بخوا كوا بخوا إذا عدنا واحد سيسي إلا سوى سويرا كل كوا الله سويرا إبقى دي الله سويرا نوى الله يابي درتي سيدايتا وانكرت لكن إن حوله يبارك أدقار كواهي حتى يعمك ياك الشقية شقالة أجلي بياك الشقية نوضع كسين وانكرت marka maxay tahay in talada soo jeedinayso ee doonayso bulshada qaybeed kala duwan ee ugu gudbiso ee tahay in la yeelo in si wax looga bedelo hab dhaqanka ee ku dhaqanaha aynu ku dhaqanahay waxa weeyaan in xoolahi dib loo hagaajiyo oo kaymihi loo daayo oo dhirti loo daayo taaqoonaan aanahana magaalooyinka ka iibino hilibka magaalooyinka ka iibino dadka magaaladuna ay caalamka weydiistaan وحلا وين لقصة مايو عارها إيو فيلم كاسي أو عالم كان عن كي يبينه إذا قلنا إنه كلا يبسنه بدو إحنا لنا وين أو تعرف لا تعرف أو كلوك إنه آدوا قصة قينه استكنا ورشدة هلا قصة مايو إنه عالم كان كي يبينه أو ما تعينه ما قلنا تد آدوا قيمة بدن أو إحنا لقى يفسد وإحنا يفسد. يعني لأن يرضى كهاتين وصلنا قلنا ثلاثة كسعتي. وحيا بعد صرنا كتروي قبنا كريانو إن تعب بدنا وقام بعنا شقدن أنت بدنا جديدين اللي هي شقنا وانوينينا وكم مار مكريان ما شقابور بنا كرسا محكم إذا. وحكم إذا سدع شيء يكلونك يهيلبك يعانها أو ورشد الله سمايو أو يقول شقارة بدنا كهلان. إنه قلنا ذلك ومذكر إنه قلنا نقضه حوله هنا أي ما أنت تعقية وحول بكالا ونرتها دين للدائيو سلاء الجنسات الديني بقول كيو بقول بحوله كن نولانا حوله هنا وحوية كوة بالذكر كعا أو تجارتين أي أنت حوله ميلا كن نقضان إيه مذكر كدقان أما هي اللي بكال سمين أما عالم كيبين سعب دلبت كده محل غيضة dawladdu ha ku dhaqaaqdo waxaas oo la xiriirdo wali baan wax jecelahay ingiriiska oo soo gaaray oo qiimo weyn dalkay dawlaha oo yiri ninka geed kamoora hal la xiro dhika dhaqana hal la xurmeeyo oo wuxuu barigi yiri aru reeg gabeeli baan ahaa beerahaasi jiilaha loo dhan kuyo ha guyo dhan yaan la taaq ciilaar kii uu hala taaqo baa firmaaniyey dib lagu qodayo mooyaan wixii kala waa ka mamnuu dhirta oogadana mitirka wixii ka sareeya geed wixii gooyo soo xira dib kan sidii lagu shaqeeyay jacada ingiriiska u badiyay ku taliyay
دولتي نونا سيدي هاي يشو هاكو تاليسو نرتاي دوسو لوكوتو مقالو يقافي عنا ذات وح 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 بدل كيف بحشرة على نوسة بيه وح إما كانتك بركي وهو كرصدو قاستاس واطعي أدو دوما هتسيني هاي محمد يوسف قرصة ونقول صبق تحرنك وزارة وفافينتا وح وكمدي هاي دادك وايلك الرئيس ومالي الآن ولي باكونو ليغانك عالقيني سيدة قبل كقبلي أحو مركز سبتش عالي هاي انتو ويحن مسكحتي تساكو صور دعا ولو داقو بلشاد الرئيس ومالي الآن قيبيه تكالدوين و محمد قف آدم وعبدنا ومر بكذا دم قضاء وحياه أركو إن تهاي دباتو مستقبل ك سامين كرتا بشدة يدرك إن تبا محمد هذا الوضع مع سنت هاي وكم هذا علينا وضع مع سنت هين إلى عروة عن شوقي كل كده قاعد في عالم فضائي أبوه جب انجيل وجري جي ريع جبوتي يريع بهذا وساق حين بقالوا يمكن هو ساق حين ميجي لبنت ربيم بلاية عنهم ما لقى ما يقول كيف سنة فاتا أبا سنت وهجاج أدي هذا يوم حدسي هاي محمد يوسف قرصة أو أح أضي وائل أح أو أنت بدن كشقيا إلى أن تدرت أيو ديجان كأوريور جيسا وجوهرم يجي سدي دلني هذا اللوجو ديري كرين لها إن أي كشقيا ديجان كيوري با بيرستا دولكا جيست كلا يبرنامج كنا حجوجالنا وحنو إذن كهينا حنون كمسكح جابس كأو أهم حنون كدا عرورتا كاسي أو أنت بدن كلا دجال ما فهم كأي إن عرورتو أي فهمان عشرة ذي دروستا ديجان أيان أما با مسكحدو داي كا قابناتو هير كيلوغا باحنا اي ادوغو حوسيسو اسلامر كاسينا اي كو ادكان ايسو فهم كي دروستا ايو وح براشادو با حتى با قدب كان وحا انو فافاهين ايو وحيابها كينا حانون كا مسكح قابس كا يكونا عرورتا ايو سيدلولة تعالي با اسماعيل نور ليبان او اهم عالين وحكا ديگا دوكسي كسر اي شيخ برنامج كان نحوغان ناها قدب با او علم بارس كسميي إنه سوق قطبي أو كغيره بقاطع، وكان طبعا اسمع عنده الريبان وقد قصير نفافة هنا. موضوع عن كسر قادر إنها تديرها إلى وحول نقانية، حنون مسكحة عروض تكودعة، ولقد إنجليزي تلوية كأنه intellectual disability، ومعنى هذا النقانية مرك أودة قبشة مسكحة عروضه عن الجارسيسنين هركي للربيع أما لا بحنا، هذا نسمع إحنا في سومالي كوبان. كوشيغي كلمدة وحاي نقونا إسا عرورتا حانون كمسيح كابس كوكودعو هادو بلوحاينو وحكا تلمامي دونا هديلا هايلا هادو لابدا ميلود ايو كموقان كارو حانون كاللو يقانو مسيح كابس كعرورتا كودعا اما مركا تشيركا ايو مسيح دا عرورتو حاقو هورو مركا اي كالا ديريان تكوبادو حاليلا هادا وقاب كمسيح دا ilmuhu ay ula falkasho dhacdooyinka ku gadaamanay deegaanka tusaale ahaan ilmuhu markuu wax baranayo sida arruurta caadiga ah uu ma barto ee maskaxdiisa gaabis badan ba ku jira ta kale waxad ku ka muuqan kareysa ilmuhu go'aan ma qaadan karayo wax laga yaabo in dad badan ay sidaan sida ilmuhu go'aan u qaadanaya arruurtu hadii goor maskaxdoodu way ka shaqo badan tahay dadka waaweyn marka tusaale ahaan hadii ilmaha yari uu qalad sameeyo oo qaladkaasi lagu ciqaabo ilmaha yari wuxuu garanayaa inaanu qaladka mar labaad ku noqon kadib uu go'aan ka qaato isagoo markaa ka baqaya in ciqaabi ka ratibanto hadii wixii uu ku noqdo laakiin arruurta awoodda maskaxdoodu ay gaaban tahay way iska noqdaan mar walba waana lagu garaacaa waalidku ku dhibsada een magacyo kala duwan waaba inoo bixinaayo waxa la yiraahdo waa ilmo dhib badan iyo waa qalqaal iyo waxaan marka munaasab ahayn baan ku tilmaanaa iyadoo aan laga warheynin qaabka maskaxdiisu ay ilmaha u shaqeynayso ta kale waxay noqonaysaa sida dhibka loo xaliyo arruurtu marka ay da' yar yihiin qof walba wuxuu la dhashaa hibo gooniya qarba guriye dhis sameeya oo ciidda guriyaha ka sameeya ama waraaqo intay googooyaan isku rakiba kadib hadii waxaasi ay shaqeyn waayaan wuxuu isku dayaa inuu xaliyo dhibkaasi marka arruurta awoodda maskaxdoodu ay kooban tahay dhibkaana ma sameyn karaan markuu wuxuu isku dayo markiiba uu ka xiisa dhacayo iskaga tagaya
طلبات أي كم موقن كرتها وحي نقطها طبيعة دحان طبيعة دحان وحنو قتشيدنا المها سالحرير كأو للي هاي بلشادة عرور تلا دلتها النقطو عرور تيسكولو كلا دكتها النقطو دادك كلي قرقة جوغها النقطو وحرير آدو هو سيئة ورنتي أدمودي سينو كتش علي هاي إنو كلي أحادو حد يقور مالبو اسكفرديا حد يقور عرور تنكلاوي فرفرغان طوي سعوتاي سكو ما فرفرغانا waxaa kale oo ay ka muuqanaysa yani qofku sidoo isku daryeelayo waxaan loo yaqaano self caring arhurtu way maydata way labisata dharka quruxda badan leey jecel yihiin laakiin isagu waxaa si mid maskaxdiisa ku jirta ma aha bal waxa inoo imanaynaa hadaba waxyaabaha inta badan calaamado noqon kara ee waalidku uu ku garan karo ilmahani in jirka iyo maskaxdu aanay wada korin marka dhowr qodob baynu taana ka tilmaami hadii la haydaahdo ta koowaad waxay noqonaysaa ilmahaasi markuu fadhiga baranayo da'da caruurtu ay ku fadhi barato isagu ka dambeynaya caruurtu way gurguurataa waqtibay ku gurguurtaan caruurtu ay ku bilaabaan gurguuradka isagu aad buu uga dib dhacayaayo xilliga gurguuradka waqti dambe ayuu gurguuranayaa ta kale xilliga socod baradka saddexda astaamada caruurta ay hooyadu waliba aad ula socon karto iyo aabuhuba xilliga socod baradkiisu dib buu uga dhacayaa da'da ilmuhu ay ku socod bartaan talabaad waxay noqonaysaa xilliga caruurtu ay ku hadashee loo yaqaano hadal baradka ilmahaasi wuu ka dambeynayaa caruurta caadiga haddii uu hadal bartana hadalka wuxuu kala kulmaa dhib oo si xidhiidho caruurta caadiga uguma hadli karo saddexaad waxay noqonaysaa caruurtu had iyo goor waalidku waxay siiyaan tababaro dadkay ku daydaan tusaale kooban haddaynu halkaa ka bixino caruurtu dharka way labistaan waadigu waxay isku diyaarinayaan xaragoodaan sida dadka waaweyn oo kale qofka laakiin ama ilmaha maskax gaabisku ku jiro ama awoodiisa maskaxeed ay kooban tahay haddaynu si kale u dhigno jidhka iyo maskaxdu aanay wada korin had iyo goor isagu waxaa ma jecla haddii la siiyana wuu iska qaadanayaa haddii la siin waayana isagu dhibuma arko waana calaamad lagu garan karo in ilmahaasi maskaxdiisa awooddeedu uu gaabis ku jiro talabaad waxay noqonaysaa caruurtu gacmahooday wax ku cunaan markay waxoogaa koraan cuntada gacmahooday wax ku cunaan oo ay wax ku cabaan laakiin caruurta maskaxdoodu ay kooban tahay awooddii caadiga ahayd ay ka hooseyso iyagu gacmahooda waxba kuma cunaan ta kale waxay noqonaysaa ilmaha waxaa lagu tababaraa hooyadu ku tababartaa suuliga sida loo isticmaalo ilmahaasi tababarkaasi dhib baa lagala kulmaa inta badan tababarkaasi sideeda uma qaato waana calaamad lagu garan karo in ilmahaasi jirka iyo maskaxdu aanay wada korin ta afraad waxay noqonaysaa ee calaamadu noqon karta in lagu suureyn karo in ilmaha maskaxdiisa uu gaabis badani ku jiro waxay noqonaysaa ilmaha xusuustiisu waxay noqonaysaa inaan wax badan xusuusan tusaale ahaan caruurtu ballanqaadka loo sameeyey aad bay xusuustaan haddii qof guriga ka mid ah ama waalidku uu ilmaha ballanqaad u sameeyo oo intuu suuqa tago oo yidhaaho tusaale ahaan waxbaan kuu keenaya ilmahaasi laba ceshana xataa haddii la maqan yahay maalinta qofkaasi guriga yimaado wuxuu ku odhanaya aawii buskudkii aad tiri waan kuu keenaya laakiin ilmaha maskaxdiisa ay gaabisku ku jiraa marka uu kelmadii yidhi baa ugu dambeynaysa huruu ka ilaabaya markaa xusuustaa ku adkaataa la yidhaahdaa ta shanaad waxay noqotaa ilmuhu waxay awood darro badani kaga dhacdaa inuu isku xidhi karo ficilka uu samaynayo iyo natiijada ka dhalanaysa imanka tusaale ahaan ilmuhu guriga markuu joogo dee aadaab ayaa jirta iyo nidaam waalidku ku tababaro inkastoo waalidkeennu sida ilaahay khayra siiya mararka qaarkood ay gacanqaad iyo u loo qaado taasi xal ma noqoto laakiin ilmahaasi isagu ma sawiri karo waxaan uu sameeyey ciqaabta ka ratibmaysa marka uu qalad galo waa lagu garaacayaa haddana qaladkiibuu dib u gelayaa waa lagu garaacayaa dabeeta waalidku wuxuu odhanayaa kani waa qof madax adag waa canaad ushu waxba kama tarto waa nooc aynaan fahmi karaynin arrintuna sidaa ma aha awoodda maskaxeeda ilmaha ayaa gaabis ku jira dee qaab iyo farsamooyin loola dhaqmo
ayay leedahay inuu wax ka tilmaami doono hadii la haydo. Tan lixaad waxay noqotaa ilmaha markuu cadhoodo, cadhadiisu waxay noqotaa cadho aad u kulul. Marka hadii caruurta kale ay wax ka qaadato ama ay hadal xun ku tidhaahdo, isagu u dagaalamaya, markuu dagaalamana dhib baa ka soo gaadhaya. Dabeeta calaamadahaasaa la yidhaa lixda, iyo in kaloo ka badan oo aynaan tilmaami karin, waxaa lagu garan karaa in ilmahaasi jidhka iyo maskaxdu aanay isku korin oo maskax gaab isku jiro. Bal haddaba aynu u nimaadno inta ugu caansan ee sababi karta in xanuunkani uu ku dhaco ilmaha. Bal labaynu u kala qaadaynaa, ilmuhu laba waqti buu maraa, waa maruu uurka ku jiro iyo markuu dhasho. Haddaba xanuunkan maskax gaabisku ama awoodda maskaxda qabadkeeda uu yaraadaa mar wuxuu ku dhacaabaa la yidhaahda inta ilmuhu uurka ku jiro, marna ilmihii oo caafimaad qabaa dhasha, dhalashada kadib buu ku dhacaa. Bal haddaba waxaynu wax ka tilmaami qaabka uu ugu dhaco marka ilmuhu uurka ku jiro. Ta kuwaad waxay noqon kartaa xagga hiddaha ayay u soo martaabaa la yidhaahdaa, oo xanuun waxaa jira maskaxda iyo jidhku kala koraan oo magaciisa loo yaqaano Downis syndrome oo loogu magacdaray ninkii ikhtiraacay dhibkaasi. Marka qaybta hidda sidaha ee 21-aad ayaa ciladi ku timaada oo halku laba ka ahaa 3 noqda. Marka taasina waxaa keentaaba la yidhaahdaa ilmuhu uu hadhowto uurka markuu ku jiro maskaxda iyo jidhka uu jidhku koro laakiin maskaxdu aanay la korin jidhka ee uu gaabis badani ku jiro. Talabaada ilmuhu marka uurka ku jiro ku rida xanuunkana waxay noqotaa hooyada oo isticmaalaysa waxa loo yaqaano daraagiska. Soomaalidu daraagiska waxay u taqaanaa wixii lagu sakhraamo. Marka daraagis marka lasoo hadal qaado qofku markiiba maskaxdiisa waxa ku soo dhacaysa khamri iyo waxyaabahan maandooriyaha ah sida xashiishada iyo kokaynta iyo marijuanaha iyo waxaasa maskaxdiisa kusoo dhacaya. Laakiin daraagiska ugu badan ee ilmaha dhibaateeya waxa uu yaalaa farmasiyada. Halkaa waxaynu uga jeednaa dawooyinka meesha yaaloo dhan waa drugs. Mararka qaarkood magaca Ingiriisa loo yaqaano waxaa la yidhaahdaa drug stores baa la yidhaahdaa, ama waxaa la yidhaahdaa waa qolalka ama maqsinada lagu iibiyo daroogada. Marka haddaanu qofku warqad dhakhtar u soo qoray aanu ku iibsanaynin, qof walba dhibaata ka soo gaadha bahalaha la isticmaalayo daroogada. Haddaba hooyada uu kalihina way uga sii nugushahay dhibka. Marka waxaa jira hooyadu marka isticmaasho dawada ay iska qaadanayso ee aan dhakhtarku u qorin, waxay dhib ku noqotaa ilmaha uurka ku jira. Kadib waxay keentaaba la yidhaahdaa in ilmaha maskaxdiisa iyo jidhku aanay isla korin. Ta kale waxay noqotaa hooyadu markay uurka leedahay, haddii nafaqo darro baahsan ay ku dhacdo oo gaar ahaan macdanta loo yaqaano iodine ay aad uga yaraato, waxa la yidhaahdaa ilmahaasi wuxuu halis u yahay in maskaxdiisa gaabis ku dhaco oo jidhka kalena uu koro maskaxdana korriinkoodu uu aada u gaabinayo ayaa timaada oo ku dhacda. Ta kale haddii aynu soo yar qaadna, iyaduna waxay noqonaysaa xanuunada lala noolaado sida macaanka oo kale hooyadu haddaanay kontroolin ayaa waxa la yidhaahdaa iyagana waxaa laga saari karaa inay qayb ka noqdaan in dhaawac soo gaadho maskaxda ilmaha. Waxaa kaloo ka mid a dhiikarka isaga laftigiisu. Dhiikarkaasina wuxuu keenaa haddii hooyadu ay kontrooli weydo oo marka uurka leedahay caafimaadkeeda la socon weydo, in dhiikarkaasi uu dhibaateeyo ilmaha uurjiifta ah ee caloosha ay ku sido, taasoo markaa weliba loo badinayo 80% in maskaxda ilmaha uu dhib u geysto. Inta marka ilmuhu uu uurka ku jiro, xanuunka waxaa kaloo keenaa la yidhaahdaa jadeecada loo yaqaano rubella oo ah ama sida caadiga waxa loo yaqaanaa jadeecada jarmalka. Taasi haddii hooyada ku dhacdana waxaa la yidhaahdaa fayraskaasi wuxuu gaadhaa ilmaha uurka ku jira, dabeetana maskaxdiisa awooddii qabashada maskaxda aad buu u yareeyaa bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta fayras kaneecada, nooca kaneecada ee loo yaqaano Zika, oo haddii hooyada ay qaniinto iyadana ilmaha maskaxdiisu ay dhibaato gaadhayso, iyo kuwo kale oo badan. Intaasi waa inta ilmuhu uurka ku jiro oo markaa la soo dhasho isagoo jirkiiyo maskaxdu aanay isla soconin ama korriinkoodu kala horeeyo. Waliba waxaynu u imanaynaa marka ilmuhu dhasho sida dhibaatadan ay ugu dhacda caruurta,
dibaatada ku sheekeynayna waa awooda maskaxeed ee qabashada ilmaha. Tukubadu waxa la yiraahdaa haddii ilmaha dhaawac uu madaxa ka soo gaaro ama marka meel la saaray ha ka dhaco ama baabuur lagu sido shil ha ku galo ama qof caadiba waxa ku dhufto madaxiisa haddii dhaawac madaxa uu ka soo gaaro waxa dhici karta la yiraahdo maskaxdaasi dhaawaca kadib uu gaab isbadani ku yimaado. Waxa iyaduna markaa jirta caruurta haddii la dayaca baa la yiraahdaa oo dadka ka mas-uulka ay dayacaan ama ha kala tagaan ama si kaleba dayacaadu ha u timaadee ilmahaasi maskaxdiisu lama korto jirka. Waxaana doonaynaa waalidku taa ku baraarugsanaado ilmahu dhibanaya albay noqonaya waalidku hadduu isfuro ama hadii goor hadalla xunxun laysu idaarsado maskaxda iyadana dhibaata ka soo gaadha. Taa afraad waxay noqotaa xadgudubka ilmaha loo geysto oo luqada ingiriiska loo yaqaano child abuse. Waxa weeye waa xadgudubka jinsiga caruurta hadday ku dhacdo maskaxduna waxa la yidhaahdaa jirka lama korto. Waxaa iyaduna soo raacda in xanuunadan la isqaatiyay waaweyn hadday ilmaha ku dhacaan waxa la yidhaa maskax gaabisku caruurta uu ku dhaca. Xanuun kaloo teknolojiyadu keenta imika kusoo iyaduna jira oo ilmihii caafimaad qaba oo uurkiina dhibaato ka soo gaarin markuu dhashana dhibaato ku dhicin ayaa mass mediahan uu daawanaya waxa la yidhaa wuxuu ku keenaa in maskaxdu xusuusta ay sii deyso. Markaadii goor moobiladan iyo tabletadan caruurta loo dhiibayo waalidka waxaan odhan lahayn aada looga taxadiro. aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ismaaciil Nuur Dhiibaan oo qodobkaasi ku saabsanaa xanuunka caruurta yaryar ku dhaca ee maskax gaabiska oo uu barnaamijkeena xoogaa kaga qayb qaadanayay. Dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena xoogaa iyo heestan uu idin ka soo xulo qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Heesta Carwo ayaa waxaa noogu luuqaynaya fanaankii Allaha u naxariiste Maxamed Saleeban Tuuc. Tan iyo kulanti dambe waa Axmed Cabdicaydiid iyo Askariye Axmed oo idin ku dhaafaya nabadgelyo. Thank you.
Thank you.